madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka galmudug ayaa ka furay aqoon isweydaarsi ku saabsanaa isbeddelka cimilada iyo deegaanka magaalada cadaado mar kale cabdi xasan rooble awo ayaa warkan cadaaday inooga soo diray kulan ay soo qabanqaabisay wasaaradda bay-ada dhirta iyo daaqa ee maamulka galmudug oo looga hadlay isbeddelka cimilada iyo ilaalinta deegaanka ayaa lagu qabtay magaalada cadaado maanta waxaana kulanka lagu casuumay dadweyne ka kala socday qaybaha kala duwan ee bulshada waxaana kulanka goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka galmudug maxamed xaashi cabdi wasiirka wasaaradda bay-ada dhirta iyo daaqa ee galmudug maxamed xuseen maxamed ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey kulankan waxa uu sheegay in wasaaraddiisa ay ka go'an tahay ilaalinta iyo horumarinta deegaanka arrinta ugu muhiimsan marka waxay tahay in aad idinku maantay shirkan aad uga tashataan aayihiinna maxaad si loo yareeyo halista cimilada aad u baahan tihiin maxay tahay diyaargarowga loo samaynayo ma ceelal baad u baahan tihiin ma waraa laydin samaynayaa ma restokin baad u baahan tihiin baahida maanta jirta idinkaa la rabaa inaad soo gudbisaan afkiinniyuusan idin ciilin wixii idinku aad sheegataan annaguna waan kabi doonaa haddii ilaahay idmo mashruucna sidaas buu noqon doonaa dadaalkeedii ka wasaarad ahaan iyo ka wasiir ahaan waxaan dadaal badan ugu jirnaa wax allayaale iyo waxa ku saabsan environmentiga ama deegaanka inaan meel allayaale iyo meeshii jiraan aan ka doonno madaxweyne ku-xigeenka galmudug maxamed xaashi cabdi oo dah furay kulankan ayaa sheegay in baahida ugu weyn ee ka jirta xilligan deegaanada galmudug ay tahay baahi dhanka biyaha iyo daaqa ah isbeddelka cimilada ama waxa loo baahan yahay ama waxa hadda laga hadlaayo waa baahidiina adinka dadkiina maanta oo halkan fadhiyo inta adinka mas-uul ka ah dadka deegaanada galmudug guud ahaan soomaaliya laakiin gaar ahaan galmudug in baahida galmudug aa ku salaysaan waxa ay qabto oo runtii ay u baahan tahay waxaan dhihi lahaa galmudug sidaa la socotaanba waxaa ka jira biyo la-aan waa xoolo dhaqato dadka inta badan xoololey waaye waxa ugu badan oo dhibka hayana waa biyo la-aan waaye waxay aad ugu baahan yihiin in biyo ay helaan biyaha si ay ku helaan in ceel noqdo keliya maaha oo xooluhu biyo cabbaan laakiin waa in ceel noqdo oo lagu abuuro ama loo sameeyo xirmooyinkii cawsaska ahaa ama maaragtay muxuu ahaa meelihii la xiri lahaa dhul ilaa dhan marka uu yaraado 20 kilomitr 10 kilomitr 5 kilomitr hadba intii loogu talagalo intii ceel laga dhexqodo xirmo lagu sameeyo markii xirmada lagu sameeyo kabacdina coos lagu abuuro halkaa lagu hayo markii roobka uu baxo ama jiilaalka la gaarana xoolaha intii loo guro xoolaha la siiyo cabdixasan awowe warbaahinta qaranka soomaaliyeed cadaado